iyadoo ay si rasmi ah u bilaabatay doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya, ayaa madaxweynaha taladahay ee dalkaasi Uhuru Kenyatta oo la hadlayay shacabka dalkaasi ayaa waxa ugu baaqay inay ku codeeyaan si nabadgelya, sida warkaasi uu inooga soo diray magaalada Nairobi wariyeena Cabdiqani Qoordheere. Doorashooyinka guud ee dalkani Kenya ayaa si rasmi ah loo gudagalay aroornimadii saaka oo ku beegan 8 bisha Agoost ee sanadka 2017, iyadoo ay dadku safaf dhaadheer ugu jiraan siday codadkooda u dhiiban lahaayeen. Inta badan muwaadiniinta Kenyaanku waxay goobaha codbixinta gaareen saacada ka hor 6:00 aroornimo, waxaana muuqatay in taageerayaasha musharrixiinta kala duwan ay si weyn ugu soo baxeen codeynta sanadkan. Ku dhawaad ilaa iyo 20 milyan oo Kenyaan ayaana la xaqiijiyay inay codeynayaan sanadkan, musharrixiinta ayaana ka mid ah dadka codadkooda dhiibanaya. Doorashada ayaa ka kooban ilaa iyo 6 qaybood oo kala duwan. Tan ugu adag se waa midda madaxweynaha oo ay sanadkan isu soo taageen ilaa iyo 8 musharrax, balse loolanka ugu adag ayaa la aaminsan yahay inuu dhexmari doono labada musharrax ee kala ah madaxweyne Uhuru Kenyatta oo horboodaya xisbiga talada dalka haya ee Jubilee iyo hogaamiyaha xisbiga isbahaysiga mucaaradka NASA Raila Odinga. Labada mas-uul waa dhallaankii hogaamiyaashii ugu horreeyay ee dalkani Kenya, waana markoodii labaad uu tartan adiga dhexmari doono, iyadoo doorashadii ugu dambeysay ee sanadii 2013 looga adkaaday Raila Odinga oo markan u muuqda waqtigiisii ugu dambeeyay ay isu soo taago xilka madaxweynenimo. Musharrixii hela 50% codadka la ururiyey oo lagu daray 1 iyo wixii ka badan ayaa noqon doona madaxweynaha 5 sano ee soo socota maamuli doona xafiiska madaxtooyada dalka Kenya. Haddiise natiijadu noqoto mid ka hooseysa tiradaasi, waxaa lagu qasbanaan doonaa in la galo wareeg labaad. Ammaanka goobaha codbixinta ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga ka qayb qaadanaya ciidamo gaaraya ilaa iyo 180,000 oo askari. Ilaa iyo haatan ma jiraan wax rabshada oo laga soo sheegayo deegaanada ay codbixintu ka socoto. Walwalka ugu weynse waxaa la filan karaa marka ay timaado ku dhawaaqista natiijada codbixinta. Ilyas Abdul Qadir Jimcaale, Ilyas Lafoole, Kalsan TV, Nairobi.